cabdimaalik muuse cabdoon waa nin wariye ah waa nin sida aynu ku baranay xaqiiqada iyo runta ka hadla shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo intii uu saxaafadda ku soo biirayba waxaynu ahayn waa wariyayaasha ugu cadcad ee ugu mudan ee soomaalida ku jira maanta wuu xidhan yahay xabsi buu ku jiraa cabdimaalik muuse cabdoon muxuu xidhan yahay horta waa su-aale cabdimaalik muuse cabdoon muxuu xidhan yahay wuxuu xidhan yahay wuxuu sheegay yuu u sheegay shacabka muxuu yahay wuxuu wax xaqiiqa ah waxaa lagu haystaa maxaad xaqiiqada shacabka ugu sheegtay cabdimaalik muuse cabdoon waxaa lagu haystaa ummadda maxaad runta ugu sheegtay aad u tiri wararka waxbaa ka jira ama aad waxaanay ogeyna dhaadinayn u fahansiis asalaamu calaykum muuqaalkani waa sanad ka hor markii la xidhay cabdoon barnaamij aynu ka diyaarinay intii akhriday buugan hadraawe ee maalmahan dhoweyd soo baxay iyo sidoo kale inta uu warkiisu gaadhay markaay marayeen hadraawe meesha uu kaga warramayo xabsigiisii qansax dheere iyo sidii loo xidhay iyo sidii loo soo daayeyba gidigan waxaa niyadeenna ku soo dhacay in ninkaas hadraawe ahi uu xaq ku taagnaa oo ilaahay ha u naxariisto ee madaxweyne maxamed siyaad barre uu ka qaldanaa waynu la caadifadoonaa oo waxaynu aragnaa ninkaas isagoo xaq ku taagan in la xidhay dhacdadaasna waynu wada diidnaa laakiin qodobka inagu hoos baxsani waxa uu yahay in hadraawi markaas la xidhay ay dhammaanba in yaroo fara ku tirisa mooyaane dadkii waagaas dalweynaha soomaaliyeed ku noolaa lahaayeen maxaa dhibay ninkan muxuu kororsaday ee uu ka faa'iiday qoyskiisa iyo ehelkiisa ayuunbaa laga xidhay isaga ayaa ku dan seegay dowladdaas dhan ayaanu waxba ka qaban karaynin muxuu afka kaga taagayaa dadka kaleba way ka aamusan yihiin ee muuska aamuso muu iska shuuriyo reerkiisa uu isaga shaqaysto xorriyad waa qaali ee muxuu xorriyaddiisa u ilaashan waayey iyoerayo kale waanay maanta taariikhdu xusin mid qura oo ka mid ah wax dheeradiyadana in marka uu riwaayad soo saaro ama uu heestiriyaba ay soomaaliya badiba dadka ku nool ee sideennaas iminkaba aynu nahay ku tirikuteenta dibadda haystay ku hantaatacayeen jeelkuu ku hor ciyaaraya dil toogasho ayuu isla doonayaa naftiisa ayuu nacay maxay tolkii u qabsan waayeen iyo erayo kale oo la mid a balse waxaas oo dhan maanta taariikhdu ma xusto waxaas oo dhan jiilkeennan maanta dhaqani ma xusaan keliya waxaynu xusnaa hadraawiin ugar ku taagnaa oo sidaas daraaddeed loo xidhay intaas ayaana maanta agteenna wax weyn ka ah baldayay ayaamuhu isku derajo maahee in lagu xidho adiga oo saxan oo gar ku taagan macnaheedu maaha inaad tahay doqon dhaandhaan ah inaad tahay qof gar daran oo ummaddan in laga qabto u baahan iyo inaad tahay qof dintiisa aan aqoon oo nacasa ayaan xadhigga lagaaga saxsan yahay midna oo nebigeennaba maalin baa magaaladiisa cagadhabad lagaga saaray maalin ayaa isaga iyo qoyskiisaba magaalada laga saaray oo lagu kalifay inay gaajo u midhan gaadhaan haddana marnaba halkiisii kama u laaban sidoo kale baatilka iyo xumaha iyo wixii liitaa wax wanaagsan kuma noqonayaan in inta wada ay badan tahay in inta doonaysa ay badan tahay in inta u ololeynaysa ay badan tahay iyo in inta u doodaysa ay badan tahay haddii ay taasi dhab noqotana qoomkii luud ee khaniisyada ahaa ayuu baadilkoodii sax noqon lahaa laakiin ilaahay subxaana watacaala waxa uu ka badbaadiyey uun luud iyo intii rumaysay intii badnayd ee baadilka wadeena wuu halaagay waxaa qisooyinkaas oo dhan inooga dhadhamaya xaqiiqada weligeedba dadka la nooli ma yaqaanaan xaqiiqada weligeedba dadka xilligeeda la dhaqani ma fahmaan ama ma gartaan haddii ay gartaanna mawjada ka soo horjeedaa dhanka ay u janjeedho ayaa ka xoog badiyaa oo wakunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin ayay noqdaan waa la lahaa oo anaguna waanu nidhi iyo qiila waqaala ayuunbuu xaalkoodu noqdaa waxaan qisooyinkan oo dhan ugu soo araarinayay xadhigga cabdimaalik muuse cabdoon iyo qof kasta oo wax akhriyey waxaan ka hadlayaa waxa loo baahan yahay in la akhriyo ee rasmiga ah ee inoo huran ee qofka waxbaadhay ee daraaseeyey sooyaalka adduunka waxa la ysku hayo fikirada laga duulayo cidda ishaysa dadka intay lacagahooda soo qaadeen oo ay dalkeenna dugsiyo kaga dhiseen haba yaraatee wax faa'iido ah oo ay ka dheefayaan oo adduunaanay jirin aakhiranaana aaminsanaynba ayaana jirka iyo xasanaadka ka doonayni ujeedka ay ka leeyihiin iyo dhammaanba waxaa hareeraheenna sida cad uga dhacaya laakiin intay helu caqliga ahuna ay garanayso way og yihiin waxa jira iyo waxa socda way og yihiin ujeedka la leeyahay iyo dhanka loo dan leeyahay laakiin dhibaatadu waxay weeye wixii wax laga qaban lahaa sidii wax looga qaban lahaa waxaa jira kumanaan soomaali ah oo cabdimaaliginta uu ka hadlayo ugaba fahan dheer laakiin isweydiinaya hal weydiin oo ah sida wax looga qabtaa waxaana ay kala raaceen saddexdii waddo ee uu nebigeenu sallallahu calayhi wasallamna siiyey mid uu gacan qaaday oo isagu yidhi dagaal ayaan ka xigaa mid carabka ku ballaadhiyey oo cod dheer ku sheegay oo daahiyey iyo mid qalbiga ka nacay oo iska aamusan sagaashan boqolkiina waxa ay ku jiraan kuwa dambe ee qalbiga ka nacay ee qaatay darajadii ahayd iimaanka kiisa ugu liitay inay la hoydaan markaad eegto inta dhinac ee uu weerarku ka socdo markaad aragto cidda wadda sida ay madaxyeweynta iyo dadka labaamuusow yihiin markaad aragto meelaha laga wado fasahaadka inay yihiin meelaha ummaddu ay u taqaano inay wax ka dheefayso ee dhismayaasha qurxoon ah inaad cod dheer ku sheegtaa way ku qabanaysaa laakiin shan boqol oo danood ayaa hareeraha iska kaa wada tusaya oo aad qabsan lahayd sagaal iyo sagaashan dadka ka mid ahi
danaha sayay yagtaan abdimaaligna waa ninka kaliya ee maanta inagu jira ee 500 ee dorod inta uu ganafka ku dhufto hawshiisa sidaas u sii watay codka dheer ku sheega culdoon inuu hadii dhaliil loo samayn karayo waxay noqonaysaa in uu degdeg badan yahay oo uu caadi fiyahay taasna waxa keensanaysa in marka aad aragto ee godkaaga ay biyo kugu soo galaan ee dhan walba laga soo galo ee wax laguula hadha aanay jirin aad noqonayso nin daad qaaday xunbu cuskay warduulaan fikri ah ayaa sidii daadka inuu sitaa ee inteena kale daad xor iska raacsanayeenu nahay maadaama aynan qulqulka daadkaba dareemayn laakiin qofka fahmaa si kasta oo uu daadka uga bixi lahaa dadkiisana uu uga daad gurayn lahaa wuu samaynayaa walow qaylo iyo cod dheerna ha ahaato e yaryar maqlay magac la yidhaahdo argagixiso oo aan macnaba u garanayn facebook sida wax loogu soo qorana bartay iyo kuwa dameeri dhaan raacdaya oo hadba komentiyada la bixinaya dhanka ay u badan yihiin u ridaya oo ciddii la maagana maagayo ciddii la ammaanana ammaanaya ayaa ninkaas u dheer duulaanka dibadda ee uu babaca dhigayo oo habeen iyo maalin dhigaha kaga yuusaya ugu dambayntii waxaas bostiyo lasoo qorayo ee isaga lagu maagayo waxaasoo hadda laga daba leeyahay ee baga iyo mucaruurtiisa isaga xamaasha la leeyahay waxaasoo cay iyo aflagaado lagu shubayo dhammaan hantaatacyadaas taariikhdu ma xusi doonto mana soo hadal qaadi doonto meelna laguma qori doono taariikhdu waxay xusi doontaa xaaladda dalkeena soomaaliyeed 2022 uu ku jiray marka ay ka hadlayso in geesiga qura ee u babac dhigay ee diiday xaynta adhiga inuu ka mid noqdo ee u bareeray dilka iyo xabsigu uu ahaa cabdimaalik muuse culdoon intana kalena aynu hangun la dhaaminaynay ma odhanayo culdoon soo daaya oo cidda xidhayba waxay xadhiggiisa u cuskanaysaa ma jirto aanka ahayn awood sheegasho iyo wixii uu siyaad barre ilaahay u naxariisto ee u cuskaday hadraawi xadhiggiisa waagii qasax dheere ee waxaan idinkaga tegayaa qaybo ka mida muuqaalkii aan maalinkii hore ee cabdimaalik la xidhay ka diyaariyey oo aan filayo inaan isaga warka ku soo koobay walaakin laa xayaata liman tunaadi dadkanu yeedhayaabaan lahayn duxiye iimaan laakiin lama ogola nin runta iyo dhabta iyo xaqiiqada bulshada u sheegaya oo bulshada wax fahansiinaya lama ogola nin bulshada indhaha u kala furaya mid werigeen aragteen inuu wariyaho la xidhayo oo la leeyahay bulshadu brobaganda iyo kutirkutan u sheego been iyo wax istabamarin ku horay marka bulshada laga qabanayay wax yeelo u leeyay maya daa'iman waxaad aragteen qof inta uu runta sheegay oo xaqiiqada sheegay leeriyanayo la leeyahay la qabto wani adduunku waxaan ugu fana xoriyad baynu leenahay xoriyad ma lihiin oo haddaad wax xaqiiqaa sheegto waa lagu xidhaya cadaalad baan leenahay cadaalad ma lihiin oo runta lagu gurdilaya war nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi runta sheeg walow waxa adduunka ugu qadhaanaha ahaatay